munaasibadani oo si heer suraa loo soo agaasimay oo xadhigga laga jaraayay Masale Specialist Hospital oo maanta laga furay xaafadda Masale ee magaalada Hargeysa waxaanu isbitaalkaasi qaban doonaa kabida, lafaha iyo xanuunada guud waxaanu munaasibadii xadhigga laga jaraayay isbitaalkaasi ka soo qayb galay siyaasiyiin, wasiirro, mas'uuliyiin ka kala socota asxaabta mucaarad aqooniyaha waxgarad iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan intii ay munaasibadaasi socotay waxa halkaasii laga soo jeediyay hadallo dardaaran iyo dhiirigelin u badan iyagoo halkaasii uga duceeyay muwaadinkan maanta furtay isbitaalka Masale Specialist Hospital oo ah Dr. Artan oo ku takhasusay dhinaca kabida lafaha waxaana qaar ka mid ah dadkii munaasibadaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa Alhamdulillah Rabbil Alamin maanta waxay noqotay maalintii loo qalay hospitalka isaga waxaan rajaynayaa in ummadda reer Soomaaliland iyo ummadda Soomaaliya iyo wadamada aynu jaarka nahay xililka ha noqoto Soomaaliya ha noqoto Buudaha ha noqoto meel kasta in loogu yimaado ay ka heli doonaan insha allah bismillaahi kariim serviskii ama shaqadii loogu talagalay hospitalka hospitalku wuxuu khaas u sii yahay shaqada aan sheegay laakiin waxaa ka hor socda dhakhaatiirtii kale ay ka mid yihiin cudurradii haweenka iyo waxaan ku leedahay dhallaanka ay ka mid yihiin cudurada guud ay ka mid yihiin maxaan ku leedahay cuduradan xanuunadan qofka leeyahay chronic painka dhakhtarku dawaa dhakhtar magaca kugu filan keerin qofkan uu danaynayo no waxa jeebkiisa ku jira laakiin conditionkiisa iyo caafimaadkiisa waa ilaahay laga gudoonto subxaanahu watacaala marka waan aad baan uga mahadnaqayaa talooyinka aan ku idhi markii aan la kulmay ee aan arkayna waxaa ka mid ahaa Dr. Artanow waa ii muuqataa inaad standardkii dhakhtarnimo ee la yaqaanay adduunku yaqaanay aad ku shaqaynayso hal shay baan kugula talinayaa dadka kula shaqaynaya ha noqdaan dad standardkaa fahansan oo dhakhtarku ha u muuqdo mid hospitality leh ilaa hospital saas ku yahay oo dadku markay yimaadaan ay dareemaan meel ay ku bogsanayaan nood meel ay ka carayaan yay dareemin inay tahay shopping center wax laga iibsanayo gorgortanku ka bilaabmayo maxaa jeebka ku jira yay dareemin dadku ha dareemaan inaad danaynayso caafimaadkooda dhankuugu waxa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirro xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin waxaan maqalaya marlabaad dhakhtar Artan inuu dalkiisa aamino inuu ka shaqeeyo wali waxaan oran lahaa oo haddana ku kordhin lahaa dhakhtar Artan in uu boqolkiiba lixdan uu ummadda si dowladkiiya ugu shaqeyn lahaa uu qaato oo uu ku taragalo oo meel mariyo 60% in uu noqdaan wax ummadda wax qabada oo volunteernimo ilaahay hortiya inay qabtaan wixii aan karina uu daweeyo shacabka Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan kula talinayaa meesha waxdi ka yaalaa intaad india sida xajiga uu horaysaan wadaadkaa sheegaya war meeshii laydinka dawoon kara tagaa in la dhiiriyo oo dadka inoo soo noqonaya takhasus kale caafimaadka inuu aad iyo aad u dhiirino oo haddaanu xukuumad nahay iyo haddaanu baarlamaan nahayba aan deen shuruucda lagu adkayn aan cashuurta cirka lagu geynin ee tasiilaad loo sameeyo iyaguna ay intaan uga faa'iideeyaan waxaa soo celinaya dadkaas u imanayaanay u aaminayaan dalka waxa weeye waa nabadgelyada Artano ilaa khayr ku siiyo isbitaalka isbitaal khayr qabo ummadu isugu timaado dadkii meelaha fog tagi jiray dabiib ay ka helaan ilaahay kugu soo dhiibo dhankiisa isaguna waxa halkaasi ka hadlay Dr. Art oo isagu isbitaalkani iyo waxa uu qaban doono ka warbixiyay anigu waxa aan rabaa ama aan u imi number 1 waxa weeye lafaha ku dhaca jilbaha iyo miskaha jirrooyin ku dhaca jilbaha iyo miskaha sida arthritis-ka in teknikada casriga ah iyadoo la adeegsanayo qalabka ugu casrisan lagu qalo wadanka gudihiisa oo aan looga baahan dibadda in loogu dhoofo maadaama sancadina aan garanayno qalabkiina ay suuragal tahay in lasoo gato macnaha waxaa diidaya in wadanka lagu sameeyo oo lacag fara badan iyo wadamo qalaad oo aan luuqadooda la aqoon oo dadku safarada laftigooda ay mashaakil kala kulmaan ay ka
ay ka baaqdaan aniga ujeedadeeda ugu weyn taasay ahay gabagabadii wasiirka wasaaradda maalgashiga Soomaaliland oo munaasabadaasi soo xiray ayaa isaguna halkaasii hadal dardaaran iyo dhiirigelin u badan ka soo jeediyay furitaanka hospitalkan ama dhaqtarkan casriga ah ee laga furay jaarkayga sharaf weyn bay tahay waxaan u hambalyeynayaa dhaqtarka dr artan iyo qoloyinka kale ee qaybta ka aba waxaan leeyahay dhammaantiin ilaahay idin barakeeyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inta badan maalgashiyada la sameeya xagga kiishka iyo gadbadda u badnaan jiray laakiin waxay ilaahay ugu mahadnaqaynaa in imanka lasoo ilbaxayo oo lasoo fahmayo in la maalgashado dhakhtarro casri ah oo lacagtii naga baxaysay inoo hakato markii ay munaasabadaasi xadhigga laga jaraayay masale specialist hospital dhamaatay waxa halkaasi xadhigga laga jaray cisbitaalka waxaana ka jiray qaal kamid ah mas'uuliyiintii munaasabadaasi ka soo qayb gashay iyo dr artan xamse jaamac xuseen xamsaawo telefishinka caalamiga star tv hargeysa